بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا دبك هادل وحان مانتا كغا هادلي دونا برنامج كينا دبك هادل سيدا اي ورباهنتا إثيوبيا وغا هادا شاي شركي كسو عدي مقالة جبوتي ودن كاسي جبوتي ونا دحيي سومالي لان إيا سوماليا اما آن الاهد الدولة فدرال كسوماليا إيا وليبا حكومة دا سومالي لان shirkaasi saad la socoteen ba shalay ayuu ka furmay magaalada Djibouti ee caasimadda waddankaasi Djibouti waxaana ka soo qayb galay laba wafdi oo aad u balbalaaran oo ay kala hoggaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi shirkaasi oo ilaa maanta wajigiisa labaad uu ka socdo magaalada Djibouti waxa sidoo kale ka qayb galay ergeyga gaarka ah waddankaasi Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto waxa kale oo goobjoog ka ahaa oo marti galiyay shirka madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale waxa ka soo qayb galay khudbad dhowr daqiiqo ka kooban halkaasii ka jeediyay Ra'iisul Wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed Ali haddaba dawladda Ethiopia warbaahinteeda ama warbaahinta afka dawladda Ethiopia ku hadasha ayaa aad ilaa iyo xalay uga faaloonaysay ama looga falanqeynayay shirkaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay jaamac galad ayaa ila jooga oo xalayba aad ula socday waxyaabaha ay warbaahinta Ethiopia ama ay ka qoraysay ama ay kaga hadlaysay shirkaasi ay ku wada hadlayeen Soomaaliya iyo Soomaaliland jaamacow marka hore galab wanaagsan kadib bal waxaad nooga warantaa ilaa xalay waxaad isha aad ugu haysay warbaahinta Ethiopia say uga hadlaan shirkad nii horta shirkani waa shir miisaan culus buu ahaa shirki ugu cuslaa arrimaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey shirkii imbagati yaa la dhihi jiray lagu dhisay ama lagu yagleelay dowladdii federaalka hanaanka federaalkaana Soomaaliya ku qaatay markii laga yimaado wuxuu noqonayaa shirki ugu miisaanka cuslaa dhinacyo Soomaaliya oo isdiidan ay isugu yimaadaan shirkan sidaad ugu aad sheegtayba wuxuu ahaa shir ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysay labada dhinac dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland shirkan wuxuu ahaa shir la doonayay amaba uu qorshuhu yahay in si dhab ah loogu bilaabo wadaxaajoodyada dib u heshiisiineed ee Soomaaliland iyo Soomaaliya wafdiga culus ee dowladda federaalka ka tagay mid u dhigma dhinaca Soomaalilandna ka tagay si wanaagsan buu ku furmay inkasta oo maaragtay ay jireen qodobo xoogaa la dul istaagay amaba faraha la isku taagtaagay oo labada dhinac walwaliba ay yacni si u arkaysay laakiin shirku ilaa iyo hadda si maaragtay wanaagsan ayuu ku socdaa oo jawi degan buu ku socdaa haa waxaana moodaa in si maaragtay in muddaaba la diyaarinayay oo si wanaagsan maaragtay loo sii qorsheeyay oo shirkan dhammaanba haa laga sii baaraandegay wax kasta oo caqabad noqon kara markii haddii balan A uu maaragtay caqabad noqdo in loo gudbi karo ay jiraan balan kale ama balan B ama balan C looga gudbi karo oo aanay noqonin shirku mid maaragtay xanibaadi ay ku timaado marka dhinaca laga yimaado waxaa sidoo kale shirka iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay dalalka bariga Afrika oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo weliba dowladda aan walaalaha nahay ee Djibouti iyadoo shirka marti gelinaysay haa ilaa iyo haatanna gacanta ku haysa maamulaysana ilaa iyo inta uu maaragtay meel ka sala dhigahayana la go'aamiyeyba in iyadu garwadeen ka noqoto dowladda marka Ethiopia dowladuhu mid waliba dan bay leedahay Djibouti dan bay leedahay waa la og yahay danta ay Djibouti leedahay waxa ay tahay in ay hesho Soomaaliya awood oo ay weheshato walaalkeeda oo garab taagan yaa danta Djibouti ugu weyn haa ay tahay marka laga yimaado xoogaa yaryar oo maaragtay dee iska dana siyaasadeed marka laga yimaado muhiimadda dowladda Djibouti ay leedahay waa helitaanka qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo mar kale cagaheeda intay isku taagta garab istaagta dowladda Djibouti yacni intii Soomaaliya ay burbursanayd Djibouti wehel lahaan bay ahayd oo xoogaa haa yar agoon bay ahayd oo sibay maaragtay iyay cidla joog u ahayd Ethiopiana dan bay leedahay danta Ethiopia ay leedahay waa la wada ogyahay iyadana oo mid maaragtay daahsaaran yahay ama dadka Soomaaliyeed ka qarsoon maa ninkii isduqumaynaya mooyaane Ethiopia danta ay leedahay waxa weeye oo muhiimka ah in aanay dhalanin dowlad Soomaaliyeed oo xoog iyo awood leh oo mar kale intay cagaheeda isku taagta ka soo muuqata bariga Afrika iyo Afrikaba soomaalida garan kulana tartanta saaxada siyaasadda geeska Afrika okay
يضو مركة تاكد دوليسة هادنا وحاجر الظروفة عن هاتن إتوبيا رئيس الوزارة هيدو ويار مارك تي دونيو إن وقيسك أفريكا سياسة ديسة ودنا عقود ليسيو واي إن واحد حدا سووحو بالله واحد إنتجريشن ليه هذو أما إذا قالك برشيد برجع أفريقيا ها أو سوماليا يو إريتريا يو إثيوبيا لغو بالله باي وسيدا يجو مارت يسوي ودمع سيني هاي أما دمع يس ويهاي دمع جاس إذا قالك إن برشيد برجع جيس كأفريقيا أيام مركو حكوري حيا أبي أحمد سياسة ديسة إن Somaliland iyo Soomaaliya maadaama isdhexgal wax la yiraahdo oo siyaasadisi ku jaangooyay in Somaliland iyo Soomaaliyana dib la isugu celiyo oo Soomaaliya oo mideysan oo meel ka soo wada jeeda ay qayb ka noqoto isdhexgalka geeska Afrika Soomaaliland garan oo hal meel laga la xajoodo Soomaaliya iyo maxan ku yiraahdo Ethiopia iyo Eritrea iyo Djibouti marka ay isdhexgalaan ay hal passport sameystaan hal lacag ay sameystaan hal nidaam ay sameystaan ay noqdaan kuwa maartay isku mid oo hal meel looga wada tiriyo ay xaruntooduna dhisaabo noqoto qorshaha uu ka duulayo waa midkaas weeyaan oo isagu waa inuu ogsoonahay Ethiopia ujeedadeeda talis kasta oo yimaada Ethiopia hal qorshe uu ka duulaya sidii uu Soomaaliya u weeqi lahaa marka nidaamyo badan baa lagu dayay Soomaaliya xoog lagu ma qabsan karo xoogna lagu ma weeqi karo waa siyaasadda hadan xeel baa la isticmaalayaa marka in la yiraahdo Soomaaliya oo mid ah Ethiopia oo mid ah Djibouti iyo Eritrea ha inay sameeystaan integration intoodaas marka la isku daro Soomaaliya Eritrea iyo Djibouti marka la isku daro geeska isla noqonayaan Ethiopia markii 10 meelo loo qaybiyo meel ka noqonayaan sababta Ethiopia hadda tiradeeda waxa lagu qiyaasaa 114 million Soomaaliya iyo Eritrea iyo Djibouti marka la isku darana 20 million ma dhana gabigoodu baa Ethiopia waa 1.14 million marka waxa u muuqata Abiy Ahmed iyo xirtan haatan hoggaaminaysa siyaasada dalkaas Ethiopia in dalalkaas oo dhan markii la isku daro ay Ethiopia garwadeen u noqonayso sida daraadeed ayna maaragtay macquul ahayn haatan in Soomaaliland dhinac loo aqoonsado Soomaaliland dhinac loo wado ee wixii ba ay wax yar hadayba yihiinba hal isu geeyo iyaga oo hal meel ka soo wada jeeda in integration ka qayb galaan waa muhiimada ay leedahay aan u soo gudubna marka warbaahinta Ethiopia warbaahinta Ethiopia way farabadan tahay laakiin warbaahinta ugu afka dheer ama ugu macquulsan waa warbaahinta afka dawladda ku hadasha waa dhowr warbaahinood weeyaan waxa kamid ah EBC iyo ET iyo Fana iyo Ribota iyo Walta iyo Ena iyo intaas oo dhan waxay ku hadlaan afka dawladda ku hadlaan intaas iyo waliba kuwa kale ina aqoonin ya afka dawladda si rasmi ah afka dawladda si rasmi ah ugu hadlaan ha okay EBC Ethiopian Broadcasting Corporation iyo Vana labadaas si fiican uga hadlay marka way oo kuwa dawladda labadooduba waxay si cad u sheegeen in dawladda Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliya oo kamid ah dalalka geeska Afrika ay wada hadlayaan oo Soomaaliland ay tahay dawlad kamid ah dawladaha geeska Afrika ha ayna kamid ahayn Soomaaliya aysan ahayn mid kamid ah dadkan aqoonyahanka lagu sheego oo isagu ka hadlayo oo jecelahay inuu qoomiyadda Xabashida ka soo jeedo yani wuxuu ku dooday oo uu si cad u carrabaabay in Soomaaliland ay tahay dawlad ka madax bannaan Soomaaliya Ethiopiana ay tahay waajib inay aqoonsato aan loona baahnayn haatan wada hadallo lagu midaynayo ama meel laga saarayo Ethiopiana ayna dan iyo maslaxad u ahayn marka dhinac laga fiiriyo ee ay tahay in dawladda Ethiopia doorka ay qaadanaysa ay tahay sidii dawladda Soomaaliland ay ula shaqeyn lahayd Soomaaliland wuxuu ka dhigay inay yihiin dad walaalo ah koonfur iyo xagga kalena wuxuu ka dhigay inay yihiin dad cadow ah oo maxaan ku idhaahdaa ay kasoo horjeeda jiritaanka Ethiopia nimada iyo dalweynaha Ethiopia iyo isfidinta Ethiopia dalka soo horjeeda iyo in Soomaaliland ay tahay dal Soomaaliland ay tahay saaxiib ha walaal ah oo ku qanacsan maxaan ku idhaahdaa ay fiditaanka dawladda Ethiopia iyo Ethiopia wax la wada qabsadaan wuxuu tusaale u soo qaatay saamiga laga siiyay dekedda Barbara
إثيوبيا لقى سيء بقولك أسأل الله سؤال تونغ ها يا إن أي حتى إثيوبيا كهلي كرت دكذا ووين يقول يد دكذا أي لا هذا هاي أي كسر ما يسطه سيد رادة الاسماء بربرية كرو أيو كده ذي يا وسومالي لان والدولة إن نجا قريب إن جاء أحمر كلا فيريو سياسة ده حقلك بروشة يا دقنك صدق كيس أنا بدهم بيقولوا سومالي لان إثيوبيا سكمل بها هاي بقول حاجة استحقلك برشدة يو ذا رقنك جناحسيك يو أمنيك يو وحوالبا ويدقرا شقيني ينبوي كوي مركا عدو قاهاي أن رقاقس ودولة هاي يو كوي ماركتي عن وحوالبا إسلاع أهين وحلا سبر برقية كرماها أيو مركا يسوي كدو ذا ياسلا درادين سوماري لان دولة نمدة دوا مد أي واجب تهي إثيوبيا إنه قرب استاكتو وحا كلا أو تسالو سوقاتي هيرك إثيوبيا أي يعني لقار لي سوماري لان إن رئيس الوزراء هو رأي إثيوبيا نيكي اللي هجري حيلا مريم الوزارين وعد دير كوش هاقي إنا دفاع يان سومالي لان دفاع سومالي لان إنو قيبك يهي دفاع إثيوبيا عد كستو كوسو قردر روتا أما إسكو ضايدا إن أي مارك تاي مقوني سومالي لان إنا يتحي عد إثيوبيا كوسو الدوشي موقف كاس أيو وحو إستاقي نكاسي إنو يهي موقف كاس رسمي إيه اللوغة باهن يهي إثيوبيا إن أي مروال بموجيسة سومالي لان أي هاتو سيدة حدا أي تهي أي سومالي يغوني وغا قوضي أن أقوانسي غادة إيا وحيدونا أو يهي وح محانكو إلا هدا أي تهو إن أي تهي إثيوبيا إن أي كهول قشو واي مركا ورباهن تكالا إيادونا مركا كاسو نكاسو حو كهل لهي مركا إي بي سي بو كهل لهي واي فانا إيادونا كهل لشي دي بصور نقشادي أبي أحمد وما أنت دي بقول نقضي. ها. وهاي كهر لين كقريب قال كيس شركة جيبوتي يخد بدي وكشذي إن لبعض دل وكم إذا درال كجيس كأفريقيا. وصور إحدى. واللي هذا سومالي يسومالي لان. إنه صور إحدى حادين ي أو كقريب قادين يمارت دي بهشيسين تودي يصيري ماركتي لبعض دل حرقفت أول حيس اللورد ما إن لها يعني كم هذا ليان وحن هاتن إنه أن كهر لين ماركتي isla xisaabtan ka bulshada Soomaaliyeed ama umada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo sidii dib ay ugu heshiin lahaayeen iyo hadii ay kala go'ayaan qaabka ay ku kala go'ayaan iyo hadii ay israacayaan qaabka ay isu raaciyaan iyaga waxay taagan yihiin Soomaaliland in ahaa iyo Soomaaliland inay tahay dawlad kamid ah dalalka bariga geeska Afrika ee aanay Soomaaliya sidoo qayb ka ahayn xataa waxay inkirayaan ka soo qayb ahaanshihii Soomaaliya ay ka soo qayb ahayd ama inay xataa xilli ay Republic of Somaliland marka waxay ku koobanayaan dawladda Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliya oo kamid ah dalalka geeska Afrika een ku yaala ayaa la heshiisinaya oo xurgufti u dhaxeysay ama maareeyta xisad ka dhaxalaysan ha ya meesha naga saaray waan fahmay marka ay warbaahinta Ethiopia sida u hadlayso ra'iisul wasaaraha Ethiopia shalay khudbad 7 daqiiqo iyo dhowr iyo toban ee dhowr iyo soddon il birqsa soconay su ka jeediyay iyo ka jeediyay shirka madasha ka jeediyay khudbadiisaas hal mar kuma una soo hadal qaadin Somaliland xitaa hal kelmo ma uusa Somaliland muuna oran inta badan dadka Soomaaliyeed baad eegsanay iyo dawladda Soomaaliyeed waxay u muuqatay tirabka afar jeer in uu erayga Soomaaliya ku soo celiyay erayga Soomaaliland uu san hal mar khudbadiisa uu san xitaa ku soo qaaday madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Farmaajo mar uu si gaar ah u hadlayna wuxuu yiri Maxamed iyo Muuse ka shaqeeyay midnimada dadkiina dalka geeska Afrika ugu qalinsan badaysataan xeebta ugu dheer baad leedihiin midnimadiina ka shaqeeyay soo la ismoo oran karo wax uu la reesul wasaarahoodiiba una ku hadlin iyagu ku hadlayaan haho midna xaqiiqda ka turjumaysaa iyo rabitaanka qowmiga ah ee ka jira Addis Ababa midna waa siyaasad tan reesul wasaare Abiy Ahmed waa siyaasad oo wuxuu ka duulayaa siyaasadiisa isdhexgalka geeska Afrika wax kaste oo turxaan keeni kara ama xanaf keeni kara ama shaki keeni kara ama wax u dhimi kara qorshihiisa siyaasadeed uu ka dheeraanaya Soomaaliya waa xaqiiq waa dal Hargeysa Muqdisho waa Soomaaliya weli haa ilaa ay dowladda Soomaaliya aqoonsatana Soomaaliya unbay ahaanaya hadday Soomaaliland weligeed halkeeda joogto aqoonsiga Soomaaliland wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya inay wada hadlaan iyagu is afgartaan ku heshiiyaan kala go iyo wada joog iyo wada joog iyaga laga rabaa inay ku heshiiyaan inta taas ay ka soo baxayso soo Hargeysa waa Soomaaliya iyada taas muran kuma jiro way caalamiyan siyaasiyan iyo maxaan ku idhaahdaa ee juqraafiyan ba way
لكن دران كشعب كريس ومالي لان يا مامل كيجو أي يجلشين يا مجا يجو أي لب حيستان يا دولة أي دستان يا دلال كيم دلدر أي أسود القادنا ين سومالي لان يدنا وقرش جونية ما هو واحد رجال سنكره أما واحد مارت دل مارت هي ها لوجا قد بكرامها سيرة دراد يسقو قرشه سياسي جاه أيا كده بخن إن هو سير رسمي أمه تيا دران ك سياسات يا دولة نمذا سوماليا عالمي هان لأقون سيهي الدون كلهم بأقون سيهي مركا ما داما اي سوماليا تهي هال دل او ان كالاقو ان الى اياها تنى دولد دا سوماليا اي تهي مدى الرسمي اه الى اقون سيهي مركا او هالي يوحو وهالي ياسي او فشارة دولد دا سوماليا ولا هالي موسى بيحي يو فرماتنا وي اسمي هين مركاس ودولد دا سوماليا يو واحد دونان هاي سوقبان ماشي دونان هكالة جوغان لكن كوان اذا عدهان يو ورباهنتن وفكركي قومي جاءها يقرشه هذه إسلوين كأها سياسة دي سرعين تا أحمرة أي كدولي لما نهرت ورباهين تيتوبيا أحمرة عن كويس يعني تيتوبيا ده بأحمرة عن كويسة ولقد بيجا كسو هاي ورباهين تيتوبيا لما نبه هذا كل دوان مهم كأهودن يجا عن كويس كذا هو يقول يجا عن كويس ها واحد كست أو سومالي أمريكا اللي يده هذانا علوا عند سومالي هين ما لهم بها مركا هرجيسنا هناك أموذان حمرنا أموذان حمان أموذان واي سقوميد يجا لكن إنك كلفوا جيان وحي أجيهن عقدة الله هرجيسي يحمر حمار عشان يجا دمته جوجرت ها وحي أجيهن عقدة الله حمر يهرجيسنا نحده ده وحي أجيهن سياسة دي قيم حكم ككل سنة كواحد تي بي ألف أي كل رقميسي أي هرجيسنا سوره ويسنسي حمرنا أي أمد الصومالية كلها قناة قبيلك. لا مجلس وكل شيء ها وكل شيء جيسي. تي بي مركز يقول لك الدولة هيان وهنانك قيبي أو حكمك أو حيو أركان نيته هنانك أقوى نكسن. قاب كان هذا إسلاح قالك أو أبي أحمد وي وير ربان إلا إسلاح قال لكن هنانك أو فلنا يا أما قابك أو أقوى. ها يينا أقرين وكسهر كذان. وحيدونا يا سومالي لأن عندنا عيد الله للجرايو سومالي يلا كفرتنا يلا عندنا عيد الله للجرايو هذا يسوروا بس إنجل مدوني عيد الله للجرايو ها ها صوبته إمامات كست يوم بدنا ما كست أو سومالي أيارته إثيوبيا وأركتها حارس بدنا ما كست أو سومالي أيارته يدولا كست أو سومالي أه أو صوب أحد أود لي حتى كنا ها وحين قلنا يسا لفك تاجن إثيوبيا مستقبل كيتوبيا نو حي امسين يهن انو احمارا وحريو ان مركا عدودا مانتا اسي ابابولو ابي احمد مرابان وهدي مانتا اي سومالي لان يا سوماليا اي ميدوبان اي وحونكو هشيان وحاويان ابي احمد ماشا والاقا قادي احمارا هدو ويماني بدا وحا ديب لوغو نقوني تاريخ دي رسمي احايد اي على ودي لبدن بلشوسو لحيسا شانتا بغول ايسانو تيبا بنان كايمان ايسا احمارا مركا وحاوي كوب شاها كما دامن ايسا ها مركا داني اوغو ماجرتو او سيدا دابا احمارا كما قناعسنا واح كاستي او مسلحة دا امد الصوماليات ايو اني امد الصوماليات اي فهنتو عدو جيدا مركا واي ربان ان صوماليدو اي كلافوغاتو اي مروال با نقطو ميد لايسو سوچيچيو او سي كلافوغاتا سيدا دراد يغو حيكا دولا هيان دران كودا ايو قرشو هودا مستقبل كفوق ان اينا جيرين سومالي سو ايماتا ايو او هالكودا كلا جوغا ان ايو يمادان وارتي ديگان كسومالي دا دولت كستو او دعضا او ايتوبيا دولت كستو او دعضا او ايتوبيا ويسو غان سببتا موافقات نحو دا عمالا كل باكي يمادا دمالا ودمال اوچوغ ايو يو ودمال اوچوغ تانا مركا سيدي بي كرابان او حيروان هرقيسو او لنا او حيران او اوقوقوبان يا حمر أو دنا أو حرن أو أوقو قبان يا أنتي كلا أو مذبان مذ إسكت دورة يو إنه يمادان كنا إنه هو كسيان كنا إنه هو كسيان أيهونا أكيد حشقيستان ما أنا كده بنا أي بركة سومارد إسكت شبتو أي صفر وقعد حقاتان ها بركة قرشها أحمرد وعدي هاي و واحد أقوم مهم سان ها مر والبا أي كيف فكران كلا قيبين تي إسكهر كان كم مدة سوماريد وحد مدة سوماريدا طريق اللي عمري إنه يفهمين وأه قبيالد يو محنكو هذا إسكت در ها aad baad maasantahay wariye jaamac galad ayuu ka sii ahaa oo ino falanqeynayay ama ino soo gudbinayay xogta ku saabsan warbaahinta Ethiopia oo siyaabo aan habooneyn uga hadashay shirki dhexdhexaad lagu dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Soomaaliland ee ka dhacay waddankaasi Djibouti shirkaasi wali barnaamijyada aan kaga hadlayno way noo soo socdaan inta aan kuwa kale isugu iman doono waxaanu idin leenahay guul iyo gabadhnimo wa salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh